dhalinyarada guusha wadani ee xisbiga mucaaradka ee wadani ee xaafadda Balaasa oo ka mid ah dhalinyarada sida weyn u taageerta xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa gabi ahaanba shaaciyay inay ka hulaleen xisbiga mucaaradka ee wadani taa beddelkeedana ay ku biireen xisbiga muxaafidka ee kulmiye. Dhalinyaradani oo ka hadlaya waxyaabaha ku kallifay inay xilligan ka hulalaan xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa maxamed waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka warka dhalinyarada taageerada guusha waxaan urkaygii markii hore ka tirsanayn xisbiga wadani kula taageernay codkayga iyo codadeeda iminkana waxaan halkan ka caddeynaa markan waxyaabo badan eegnay oon isla rogrognay inay noo caddaatay xisbiga wadani inaanu ahayn xisbigaygii xisbigayguna uu yahay xisbiga kulmiye saacaddan iminkana aanu ka tirsanay kuna wareegayno xisbiga kulmiye kana shaqeyno codkayga iyo codadeeda inaan la berber istaageyno kula kalsoonahay xisbigeena inaan ka shaqeyn doono insha allah ururada ugu cadcad uguna sida marka loo eego kulley meel kasta cid baa magac iyo muuqaal kale ururka ugu magac iyo muuqaalkoodna dhinaca dhalinyarada hadday tahay dabaaldegii hadday tahay cudud ee taageerada guusha xisbiga wadani ka tirsan baan marka hore halkan aanu nahay waxaanu caddaynaynaa haddaan ahay guddoomiyihii ururka taageerada guusha inaanu gebi ahaanba aanu ka baxnay aanuna ka digaroganay oo aanu ku biirna xisbiga iyaga xisbiga muxaafadka xisbiga rajada dhalinyarada kulley waxaa la yidhahdaa marar badan ba waxaa la yidhahdaa dhalinyaradu waa mustaqbalkii waxyaalo badan baa kulley su-aalo fara badan baa la isweydaa dhinaca dhalinyarada waxaa la yidhahdaa xisbiga wadani baa dhalinyarada waxu qabanaya bay yidhahdaan laakiin waxaan aaminsannahay cidda siyaasadda inaanu hadallaba awooddana siiya waa xisbiga kulmiye 25 jir siyaasadda ku biiraa xisbiga kulmiye weeye mar waxaan anagu taageerada iyada la gergba taaganahay xisbigii waxaa la yidhi geerjir geele waa wada jira waana kala jiraa xisbiga iyagu waa xisbiga kulmiye waxaanu ku wada biirnay maanta laga bilaabo aanu ka baxnay xisbiga wadani waxaanuna ku biirnay xisbigaga kulmiye cawil axmed rabbi anigoo ah xubnaha ugu sarreeya ka tirsan ururka taageerada guusha taageerada guusha oo looga bartay iyagu inay ahaayeen markii hore xisbiga wadani uguna cadcad kuwa uguna cadcad maalmaha munaasibadaha haddii ay tahay xaflad haddii ay tahay ma garanaysaa dabaaldeg haddii ay tahay olole kuwa ugu cadcad ee maanta la garab taagnaa hadday tahay cudud iyo codba la gorta la gargab taagnaa xisbiga wadani xisbiga mucaaradka ee wadani maantana anagoo isku duuban waxaanu leenahay annagaa ka digarognay xisbiga wadani una digarognay xisma xaakimka xilligan talada haya ee looga bartay horumarka ee looga bartay ma garanaysaa waxqabadka wadankiina una lana garab taagan in ka badan iyo diilo ka badan xisbigii wadani aan la garab taagnayn annagoo ah ma garanaysaa dhalinyaro tiradoodu aad u badan tahay loogana bartay markii hore inaanu ahayn xisbiga mucaaradka dhalinyaro ka tirsan iminka waxaanu leenahay annagoo isku duuban ma nihin annagoo xisbi mucaarad laakiin waxaana xisbiga muxaafadka ah inaanu yaasir cabdilaahi gaalin telefishinka caalamiga star magaalada burco